ismaan arweelo soomaan gabadhii waan sharlaawo digaag ka keen siduu shimbir ka keenay kara asaga shimbir markaas wuxuu maleeyaa dadku in shimbir aan qaata dollarkii aad jecelad iyo geeli baaniga ka bixinaya abtigaana waahay abti xabiibi abti marna waa baaster marna waa beer abti hada jiftana kac hada fadhisana kaba hor u soo gasho tigidkaagu waa diyaar safarkaagu waa wadanka turkiga waa weey madaxtooyo wadanka turkiga kugu soo dhaweynaya safaaradda Soomaaliya xafladan kugu qabanaya turkiga oo dhamaadiga iska leh welcome abti xabiib dollarkii aad sheegtay ee geeli aad doonaysay inaad dareeriso intaba aniga ka bixinaya abtigaana waa ahay abti xabiib ahadkaas jaanisan ku raadinay fursadaan ku haysta si degdeg ah ku soo dhaqaaq war Soomaaliya soo dhawaada muhiimada muqaalkeena intaan u gudbin shaaka ay u soo dhacday laba nin ah hadda koor naag wada shukaan sa jirtay mid aan dhanka waalidkeenta maray ayuu gabadhii qaatay ki kale wuxuu sameeyay xoogaa macmacaanka aad loo jeclaa meesha magaalada markuu aadaba xal uu soo qaadaa markaas uu aqalka iridiisa u dhiga qoftaani geed u dhawna waa fariista qoftaan inta soo baxday xalwada ay qaadataa waa cunta maalin walba soo sida ugu waday maalinkii dambe u tagtay waxay tiri waxaan macaan ay maal ilaahay kana ay kanto maxay yihiin markaas uu yiri waxaan iyo wax ka macaan intaba waa ku hayaa soo dhaqaaq qofkan ka soo tag hameenkii markii gurigii la isugu yimid ayay ninkii waxa ay ku tiri ana goob yahow waagu hadduu bariyo kula sii joogi maayo waa inaa ifurtaa inta dhaqaaqday tiri ninka aniga la iga furo shaqo kuma lihi waa laga furo kii raacda macmacaanka u keeni jiray haddaan sheekada socota la joojin maalmahan waxa imaanaysa rag badan in guryooda dollar iyo macmacaanba dumarkooda loo dhigo irida ee laga kaxaysto ragow haddii aad xal u aragteen inaad dumarka isku adeegsataan raggu waa isqabtaan hadday isqabtaanna raganimadooda ku kala baxaan laakiin dumarka in dhankooda la iska soo maro dumarka la isku adeegsado waxa weeye sharciga ka mid maahan iyo xeerarka ragga u degsan waxa weeye haddii dumarka xaggooda la aado nin walba dollar iyo macmacaan intaba waa haya wallaahi billaahi rag badanaa xaafadooda dumaya oo dumarkooda la kaxaysanaya laakiin taas gabdhahana mustaqbalkooda ku halaabaya ragguna waa micno beelaya arrintaa la soo afjaro dumarka in xaqooda lagu tunto maahan ragow idinkuna mas-uuliyadda idin saaran arrijaalu qawaamuuna cala nisaa qaata dumarow idinkuna haddii waxa weeye furinku ceeb maahane aa raggii hore la nooleydeen aa la dhaqmi weyseen oo laydin soo furo yaan laydin adeegsan wa ninkaasi maalina wada caysteen waxa weeye wanaaga idin dhex maray waxaada ragga kala tusin waalidkaa tusina asaga u banaysay xisho walaalay macaanay jooji waxaas maalmahan xitaa dhaqan kaloo xuma arka waxaaba laga sheekeynayaaba waxa weeye naagtii ninkii ka sheekeynaysaa si qaabku uu isticmaali jiray hawsha sida uu qaban jiray xilliyada uu jecel yahay xilliyada kale ka sheekeynaysaa waxaan arkay nin naagtiisii tilmaamaya war waxaasi waa ceeb war noloshiinu bareefad hadii ahaato war haddii la kala tago qof walbo hortaa u soco ha la joojiyo dhaqandarada la wado waxa soconaya maalmahan waa dhaqandaro wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara maa heer waxaan maraynaaba wasaaraddu xataa ay tiraahdo iska abaalnimadaadaaba ku roon naag dhanba xataa hala hadal haddiiba guurkuba sidaa u yahay dadku laba ay u qaybsamaan kuwa ayagoo miidiyaha ku wada jiray isguursadaan ama fanaaniin ha ahaadeen ama yuutuubara ha ahaadeen ama tiktokley ha ahaadeen ayagoo miidiyaha ku wada jiray isguursadaan kuwana waxa weeye qofa miidiyaha ku jira qofka kalena miidiya shaqo kuma laha waxaan leeyahay marka labadii isguursata ayagoo miidiyaha ku jira noloshiina baraafad hadii ahaato waxa babliga wixii qof walba markuu keligiis ahaa babliga waa ha ahaadeen laakiin nolosha labadiina idin ka dhexaysa marnaba ayaan babli laga dhigin marka xoogaa waa ceymanaysaan waana badbaadaysaan laakiin haddii labadiinuba aad la soo fariisataan saaka quraacda la kariyay saasay ahayd canjeelada xala sidaasay ahayd xala sariirta dhinacaasi u jeeday saaka dhankaasaan u jeedinaya hadda waxaa la sugaaba candhadiinna in bannaanka la keena waa inaa idinku iscaabaysataan waa in la isku keen adeegsada waa caqliyaa loo baahanya waxaa kuu soo haray labadii ayadoo qof uu miidiyaha ku jiro waxa weeye qofna uusan miidiya shaqo ku lahayn nolosha qaybsadana waa in qofka miidiyaha aan ku jirin shaqada aan ku lahayn ama ninka ahaado ama gabadha ha ahaado waa inaan miidiyahaba la soo gelinba xitaa kaamirada ii qabo ma dhihi kartid ma dhihi kartid waa noloshaada qaaska ku eh waxa weeye bareefad
ayuu ku yahay ama bareefaday ku tahay bataatan bashaqa kuma lahana soo gali hadda dadka ugu badan oo badbaado buuq iyo qeylada ka badbaadana waa kuwaas balse kuwa media ayagoo awl hore ku jiray isguursaday ee noloshoodii hadana media uga sheekeynaya cuntada ay karsanayaan sariirta dhanka loo jeedinayo inay guriga ka guureen inay wax weeye soo jeedaan inay jiifaan soo tabinay hadda in la isku adeegsada maba huraysaba ragu dollarka waa wada haysta macmacaankana waxa weeye waa wadayaal meel kastuu yaala waxa weeye rag badan ayaa guryahooda wallahi billahi taala waxa la dhigi doonaa dollar iyo macmacaan markaas haweenkooda la kaxaysan doona shakada la joojiyo cadaalad darro waaye dulmi waaye halaga waantoob waxa weeye gabar ay aqligaagu ha shaqeeyo haddii lagu furo horaa waxa loo yiri gabar la furay fadhuuma yaalo ninkii furana falkiis dib loogu celi wallahi shaqo tag hortaada u soco media inta soo istaagto waxa weeye ninkaagii hore ayaa lagu adeegsan adiguna meel cidla hays walwalaaqin oo qof wanaagsan ha iska dhigin haddaa wanaagsan tahay wanaaggaaga mid kale ku raadso ha la joojiyo dhaqan darrada guurka aan lagu ciyaarin guurku waa wax wanaagsan waxa weeye dad badanaa wada nool farxad ku wada nool waxa weeye aan iska sheekeyn aan isceebaysan ilaahay ha laga cabsado ha la xishoodo waxa weeye guurkan ayaa la xumeyn dirso applicationka BC adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta hadii aad ku sugan tahay wadamada Yurub iyo America waxa uu ku fududeynayaa inaad ehelkaaga lacag u diri karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hadaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka abtinimadana yaan la xumeyn dadku waa isguursada laakiin sida idinku wax ku wadaan guurkiya ceebeynaysan guurkiya wax ka dhigaysan dadka guurka nacsiinaysan haddii tii la furanay ninkeedii ay ka shakeyso sariirta waxa uu ku sameeyay jiray ninkiina ayada candhadeeda tilmaam hadda meeshaas waxa weeye laba isfirinaysaaba ma jirto haddii labadii waxa weeye isfurtana la isku adeegsado ayaduna waa ka sii daranta waxaase laga waantoobo wasaaraddu waa xaqdir dulmi ma ogola cadaalad darro ma ogola gabdhaha ha la ilaaliya ragow gabdhaha idinkuna ragga ilaaliya wixii ilaahay idin qariyay idinku bannaanka ha keenina ha la joojiyo waa wey hadaan ceebta la asturin banaanka iimaaneysa ilaahay baa idin ceebeynaya ha la asturnaado dulmigana ha la joojiyo dadka media isticmaala dhaqan darrada maalmahan ay wadaan oo ay bulshada ku dhex wadaan waxa wey ha la joojiyo hadii dadka media isticmaala ay shirkadan sii wadaan haddii dad badan oo media isticmaalina ayaguna dhaqan darradaas isku sameey doon dadku media ay ka qaataan casharada ha la joojiyo casharada qaldan ee la bixinayo war Soomaaliya beledikuna aragtiina commentiga nagu la wadaaga oo dadka dhaqan darrada wada commentiga ku soo karbaash muuqaalkaana si share gareeyo oo lay gareeyo si uu u gaaro Soomaali badan ku soo dhaw abkan casriga rakaab adeegyada aad ka dhaxli karto abkan rakaab waxa kamid ah adeegga taksi ku dhufa si aad u dalbato kaliya qaybta taksiga kadibna dooro nooca aad rabtid rakaab ama family waxa ku imaan doono taksiga kuu dhow sidoo kale adeegyada aad ka dhex heli karto abkarkaab waxaa ka mid ah adeega food delivery adeegaasi kuu sahlaya inaad markaa ka dhex dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayada aad xiiseynayso waxaa laguu keeni doonaa in ka yar filashadaada adeega kale ee muhiimka oo abka casriga aad ka dhex heli karto waxaa ka mid ah degdeg delivery dooro qaybta deliveryga kadibna geli meesha laga qaadayo iyo meesha la geynayo kadibna geli qofka laga qaadayo iyo qofka loo geynayo oo dooro nooca alaabta la qaadayo si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho kala soo deg abka rakaab Play Store-ka ama App Store-ka.